calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiinimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaado soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah odayaasha beelweynta hawiye oo kacay isla markaasina dhiig isku yeela hase ahaatee u digay farmaajo iyo mursal waxyaabaha ay damacsan yihiin shan qodob oo xasaasi ahna u diray filla soomaaliya qodobka koowaad ummadda soomaaliyeed waa in ay u midoobaan sidii gacmaha loo qaban lahaa farmaajo iyo mursal oo ku tumanaya sharciga dalka u yaalla isla markaasina gebi ahaan ay baalmareen shuruucda qaranka iyo dhaqankii soomaaliyeed laba madaxda fidna kataliska ahay waxaa ka mid ahay eges madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo guddoomiye mursal guddoomiyaha koowaad muude iyo ka labaad mahad cawad si looga badbaadiyo dowladda soomaaliyeed waa in aan dhammaanteen xil iska saarno inaan dalka ka badbaadinno qaswadayaasha qaran dumiska ahi ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ka soo baxay odayaasha beelweynta hawiye isla markaasina si toosa ugu hanjabay filla soomaaliya saddex golaha waxa uu soo jeedinayaa in ex madaxweyne farmaajo inuu wareejiyo mas-uuliyadaha ammaanka kuna wareejiyo xukuumadda xilgaarsiinta uuna aqbalo arrinkaasi golahu wuxuu caddaynayaa in ay sharci darro tahay markuu farmaajo dhacay kadib wixii uu saxiixay iyo waxyaabihii uu magacaabay isla markaasina gebi ahaanba ay tahay sharci darro 8 February wixii ka dambeeyey uu sameeyey farmaajo afar golahu wuxuu mursal muudey mahad cawad uga digayaa in ay muddo kordhin u sameeyaan ex madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo haddii ay sameeyaana dhibaatada ka dhalata ay ayaga dusha saaran doonaan mana looga hari doono ummadda soomaaliyeedne ma cafin doonaan isla markaasina cawaaqib xumada ka dhalata ay dusha saaran doonaan raggaasi iminka u tafaxaydanaya maalinta arbacada ah in ay mar kale muddo kordhin u sameeyaan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee farmaajo ayaga oo ka cabsanaya cagajuglaynta farmaajo shan goluhu wuxuu cambaaraynayaa bililaqada iyo boobka lagu hayo hantida qaranka soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin hubkii qaranka tignikadii qaranka iyo ciidamadii qaranka loo tababaray farmaajo asigoona u daabulaya caabud waaq iyo gobolka gedo sidoo kale hanti badan oo ka mid ahi oo aanan tirsanayn hantidaasi waxaa boobaya ex madaxweyne farmaajo wuxuuna doonayaa in uu qabiilkiisa ku hubeeyo kuna duulo deegaano nabad ahi oo maamul goboleedyada ka tirsan isla markaasina iminka nabdoon gobolka gedo wuxuu u daldalay ciidamo iyo hubkii ugu badnaa ee hantida soomaaliyeed isla markaasina iminka waxaa gacanta ku haya qabiilkiisoo idil si kastaba ha ahaatee golaha odayaasha beelweynta hawiye ayaa waxa ay yidhaahdeen haddii muddo kordhin loo sameeyo farmaajo wixii ka dhacaa halkaasi waxaa qoorta loo soo qaban doonaa mursal muude iyo cawad oo mas-uul ka ah baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina dalka loo baahan yahay in laga badbaadiyo dadkaasi qaran dumiska ahi si kastaba ha ahaatee baaqani wuxuu ku soo aadayaa xilli xaaladda dalka uu meel xasaasi maraya isla markaasina maalinta arbacada ah ay ballansan yihiin baarlamaanka federaalka soomaaliya beesha caalamka ayaa ugu digtay mursal in uu isku dayin in uu muddo kordhin u sameeyo farmaajo mursal ayaa ka qalqalsanaya farmaajo in lafta gareen laga qaado xilka loona dhiibo saaxiibkiisa maadaama haddii doorasho la aado uu ka cabsanayo mursal inuusan ku soo laaban doonin baarlamaanka federaalka soomaaliya dhinaca kale james iswam oo war ka soo saaray shirkii ay la yeesheen maanta madaxda maamul goboleedyada dalka wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya ambassador james iswam ayaa ka hadlay shirarka ay wakiilada beesha caalamka la qaateen madaxda soomaalida ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka james iswam wuxuu sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalada socda ee loogu gogol xaarayo shirweyne laysugu yimaado oo lagu gaaro heshiis doorasho iyadoo mar walba lagu jaangoyn doono heshiiskii 17 September ee lagu gaaray muqdisho sanadkii hore wakiilka wuxuu soo dhaweeyey dadaalada wadajirka ahi ee dowladda xubnaha ka ah federaalka ugu jiraan si loo helo tanaasul sax ah isla markaasina horay loogu sii socon lahaa arrimaha doorashooyinka wakiilada beesha caalamka waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey wadeen dadaallo ay isku horkeenayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya si loo gaaro heshiis doorasho oo raalli laga wada yahay dadaaladani ayaa diiradda lagu saaray in marka hore la isku soo dhaweeyo shanta madaxweyne goboleed iyada oo wadahadalladan gees looga riixay dowladda gaar ahaan farmaajo oo la rumaysan yahay inuu caqabad ku yahay in dalka ay doorasho ka dhacdo si kastaba waxaa mar kasta jirta cabsi laga qaba in madaxda maamul goboleedyada saddexda ah sida hirshabeelle galmudugii koonfur galbeed kuwaasi oo aan la isku hadlayn karin oo marka ay ku laabtaan farmaajo mar kasta beddela mowqifkoodii isla markaasina waxyaabihii lagula heshiiya ma ahina wax kale filla soomaaliya loogu soo shubo dhinaca kale tallaalka xanuunka caabuqa 19 ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyada uu daah furay guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jayte cismaan isbitaalka weyn ee magaalada beledweyne ayaa si toos ah loogu daah furay tallaalka xanuunka halkaas oo ka mid ah
meelaha uu saameeyay caabuqa 19 goobta lagu daafurayay tallaalka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle kan gobolka Hiiraan iyo bahda caafimaadka kuwaasi oo dhammaantood bulshada ku booriyay in ay qaataan tallaalka caabuqa 19 si looga hortago cudurka dilaaga ah ee dunida halakeeyay. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. War culus guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa xalay shuruud adag hor dhigay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee farmaajo taas oo ah in meesha laga saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen si uu ugu hirgeliyo damiciisa ku aadan muddo kororsiga isla markaasina Mursal ayaa sheegay haddii aan arrintaasi sameynayo waa inaad Lafta Gareen halkaasi ka tuurtaa si aan aniga danahayga u fusho oo ah in aan ku soo laabto mar kale golaha federaalka Soomaaliya isagoo soo jeediyay in Koonfur Galbeed madaxweyne looga dhigo wasiirka cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ay saaxiibo dhow yihiin Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Mursal ayaa aaminsan in haddii uu meeshaasi sii joogo Lafta Gareen uu weyn doono xubinnimadiisa golaha shacabka maadaama ay si weyn u kala aragti duwan yihiin Lafta Gareen iyo farmaajana isku dhintaan. Lafta Gareen iyo guddoomiye Mursalna ee aad iskugu fiicneen isla markaasina mar haddii doorasho xildhibaana la aado Mursal Sheikh Cabdiraxmaan gebi ahaanba halkaas way doono hase ahaatee shuruud adag ayuu hor dhigay farmaajo waxa uu yiri aniga waa ballan inaan muddo kororsi xoogga ku sameeyo laakiin adiga Lafta Gareen halkaasi ka tuur oo ii gey wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo horay u ahaa nin qayb ka qaatay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame lagu qaaday gurigiisa isla markaasina markii wasiirka cadaaladda laga dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame sheegay dowladdan ayaa laga sugayaa cadaalad ma ninkii ilmihii kabaha ku duugay ayaa maanta laga dhigayaa wasiirka cadaaladda Soomaali way u dhammaatay ayuu hore u yiri. Si kastaba ha ahaatee lama oga in arrintaasi uu akhbari doono farmaajo laakiin farmaajo ayaa ah nin isgagidis badan isla markaasina marka hore inuu ballan ka qaado marka dambena uu ku boodo. Dhinaca kale maxaa ka soo baxay kulankii xalay farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada daabacsan ama saddexda maamul goboleed ee jeebka uu ku haysto. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa xalay qaabilay madaxda maamul goboleedyada ee daabacsan Filla Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo doorashada halka ay marayso iyo kulamadii ugu dambeeyey ee saddexdani maamul goboleed ee la qaateen Madoobe iyo Dani. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble waxaana dhinacyada ka qayb galay ay diiradda saareen xaaladda cakiran ee dalka ka taagan. Ilo wareedo lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in madaxda maamul goboleedyada Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay madaxweynaha la wadaageen waxyaabihii ka soo baxay shirarkii ay la qaateen madaxda Jubbaland iyo Puntland gaar ahaan qodobada horudhaca ahaa ee ay isla soo meel dhigeen ee wadahadallada socda isla markaasina 48 saac ee ugu dambeysay waxyaabihii ay kala soo kulmeen Dani iyo Madoobe halkaas ugu warrameen farmaajo. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaaday halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo qabsoomidda shir loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shanta madaxweyne maamul goboleed. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in shirkani looga soo hadal qaaday arrinta muddo kordhinta ee la damacsan yahay isla maalinta Arbacada ah maantana la baajiyay isla markaasina halkaasi buuq culus oo ka dhashay beesha caalamka ayaa afka soo furatay. Hase ahaatee waxa ay ka sii wada hadleen in ay suuragal noqon doonto haddii muddo kororsi la sameeyo farmaajo inuu fillada sii joogi doono iyo in halkaasi dagaal sokeeya uu ka dhici doono. Hase ahaatee wararkooda sirta ahi ayay meel isla dhigeen. Si kastaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid ka sii dareysa waxaana weli ismari waa uu ka taagan yahay hannaanka loo wajahayo doorashada 2022-ka. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Filla Soomaaliya muddo bilooyina iska dhex fadhiyo ayaana la ogeyn waxa uu ka damacsan yahay dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale xog culus oo bannaanka keenay musharax guuleed oo kashifay qorshe uu ka doonayo doorashada oo laga diidan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Go'aanka guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka uu xayiraadda ugu saaray 15 xildhibaan golaha shacabka waxay caddaynaysaa in farmaajo uusan rabin doorasho xurriyad iyo dimuqraadiyad sida uu shaaca ka qaaday musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ka sahan oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ee baraha bulshada ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey guddoomiyaha aqalka hoose Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan in uu baal maray shuruucda u taala dalka. Sida laga soo xigtay Guuleed mudanayaasha laga mamnuucay 5 kulan ee soo aadan golaha shacabka waxaa kaliya loo beegsaday in ay diideen muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Farmaajo oo doonaya in dib loo doorto ayaa ku dhawaad 2 bilood xafiiska jooga isaga oo muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa u dhammaaday 8 Febraayo ee sanadkani aynu ku jirno 2022-ka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka lagu doonayo in 15 xildhibaan
ah loogu joojiyo ka qaybgalka fadhiyada golaha shacabka iyadoo sabab looga dhigayo inay muujiyaan dareenkooda iyo fikirkooda ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta sharci darrada ahi ee loo sameynayo farmaajo, ayuu yiri Guuleed. Wuxuu hadalkiisa ku daray, runtii arrintani waxay si cad u muujinaysaa inuusan farmaajo doonaynin doorasho xorriyad iyo dimuqraadi intaba, uu doonayo in dalka uu boobo. Hase ahaatee taasi Soomaaliyo idil ayaa ogolaan doonin. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.